ودني محي كل تهاي حلك الصومالية أفرج نصف دانا ورادنا مدينة الصومالية ومقدس أبنا محي كل تهاي نو ورانا جهرانا قانة أقاس من دوننا أبنا هبرتاين إنك أروسو أذيركينا لواي ورادنا محي كل تهاي دولت ده وصل أدق أو أبنا يا من أي حمر حسابك جرن عندي كراهه أبنا محي كل تهاي بوه آه فدرال إنا أذيري عادي كنا محي قاند دمر كواجيت كجان war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda riyari weydin salaame waa ka qarnay salaan ka dib war baan idin haya shirkii dhab heshiinta loo magacaabay oo wasaaradda arrimaha gudaha soo qaban qaabiso saddexda bari suudiye maanta raisul wasaar qeyr soo xiray xagaa lagu soo xiray war si ay idin nambar 4 bay ku taala allah idin caafiye meeshii lagu furay ayaa lagu xiray waxaan la isku afgartay oo meesha laga cadeey cudurka soomaalidu qabtaa inuu qabiyaalad yahay in la iska dhaafana waa lagu heshiin laakiin aanu waxa leeyahay soomaali qabiyaaladii ka soo shee balaa qiyaamihii joogta waan dhila qandadaas aniga qatarteeda aqaan oo qarin maayo xanuunkee weydiin qeexayay waa mid aan ku qasaarniyo cadawgii qarankeene wax qabiyaalada weeyo qalbigeena ka mayra isaga shir qabtay qarafaan ma haya ilaahay raxmadiis malku quursado waday waxa moogidina qarafaanka ku xasuustay wasiir abd sabriyaadeerkiis wuxuu yiri soomaali qabiyaalad ka dhaq waa dudul ciid ka dhaq bal aniguna waxaan dhilaa dhab inaan u heshiin hadii gogosha loo dhigay dhawaaq farax la weeye ilaahu ka dhabe lankii hura huro hata heliyane lankii hura huro una ta heliyane anigu waxaan dhilaa shirka dhab u heshiisinta maanta la soo xiray hal laga dhabeeyo qofkay dhibayso waa dhume dhab u heshiinta soo dhaweey dhibaatano ma dhimane dhab u heshiinta soo dhaweey haye war dhab hadaa u heshiiseen ictiraaf dhab Soomaaliland hal la siiyo niyo waa inaan dhamaanteen dhab u heshiinaa marka hore waxaan farayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay qaban qaabiso duco qaran shirka hanaanka dhab u heshiintana waa noo xiran yahay waraadaro dadkii soo bogu dhintimaa loo duceynaya hadii la soo xiro shirka dhab u heshiin sinta colaad ma nala furay he duee sheekh somaliyeedo duee arri kuwaas duca ka dheefimaysa dayaysan la fahaaga ku qarxin wariyaha culumadu dadka inay u duceyso quraan waa akhrisaan la rabaa ana ku macneena culumada falalkaas qabyaaladeedin qaribte quraan miya idin qaba qabyaaladeedin qaribte quraan miya idin qaba haye ana waxaan idin idi qabiil loo dagaalma wax yimiya ku soo degay tumarkii caruuraha doktorada iyo culumada dubabkii aftaamada duqowdii iyo ciroolaha dad ka biri magaydada hawl yari u dilayo daliilkeedu haysan warriyo maxallata haysa wanimaya war ma haysana dawladda soomaaliya waxay tiri waxaan soo dhaweynaynaa muuse bixi inuu wada shaqayntii aqbalay war ma haysidee dawladda walaalaha inay Ethiopia ee abi axmed uu diiga ka yahay waxayna heshiisiinaysaa qoladan aan jaarka nahay oo in badal aan isku marnayn marka wax wada shaqeyno naga dhaxaynaysa ma jirtee ee ictiraaf uu mulka doonayna inay si degdeg ah loo siiyaan war oomada wasiir maareeyo soo daldalayo naga cishada haddii aan wada shaqeyno goleyn war war ma haysana madaxweyne farmaajo waa soo laabtay maysheen ya wadaayay war Soomaaliland ma keenay war Bujumbura iyo Djibouti ka yimid dhageyso warkayga madaxweyne Ismaaciil Omar Geelle laba saacadood ay qol isu xirteen la yiri ma feerta maayeen feerka yaa ku badshee ya waa waranta maayeen u koro war naga dhageysa dad maranaatiin shirkaas labada saacadood qaatay waxaan u maleynayaa Abi Axmed wuxuu farmaajo u sheegay wax ka duwan in Ismaaciil u sheegay war ma ahayn wuxuu diidanaa inuu la kulmo Muuse Biixi war ma sidaasa in Rabbiga ku baraysa maxaa Muuse Biixi aa ugu cidlaysan sawu oo odaygu Djibouti uga soo laabtay qowdhana waxaan ku sheegayaa Soomaalidu waa ka gudubtay in Ethiopia wada hadashiido haddii sabab la isugu tago marka Muuse Biixi iyo farmaajo ay wada hadlayaan shirku waa inuu ka dhaco afgooy ama gibile ama arabsiya ama garac lagu dhal ama xawaadley ama jambaluul war Ethiopia waa Abasiiniya waa walaalahay maxaa ku diidaysan hee walaalka waraabahi dil waqti magrabe war Soomaaliland waxay leedahay khilaafkeena fagaaro caalami ah waa in lagu xaliyaa marka balcad inay ogolaanayso in lagu shiro ma filayo waxa la yiri qof weyn oo qarash hayso noloshii ka qaslayn hadii uu qosli waayo qayaanu la buka
warnimada waxa ina sheegaya bataashay balaaya u soo gashay ciidanka horeba ka tooganayaan kii u dambeeyay maanta barandir ba ka hortagteen shacabka inta hartana arshabaab aan luuq u taagan bataashay ayadu baseed ma laho midigtay ka baaseen haday doonaan arya midigtooga baasmiya dad lagu dila meel xun ka dhace warwar ma yeesina koofra afriga dadka soomaaliyeed qurjo waa looga dhigay saddexdi habeenayn u dambeeyayna toddoba qof aan lagu dilay safaaradu ma ogtaa arintaas war qoladina soomaalidi waa cid walba u jabaan noqoteen war dagoonkaguna waa mooshiidii safaarada soomaalida oo dibida ka shaqeeyaan dadka aamayaan ma halintuna mongobadaan dufka booyingu warnimada horta aniga waxaan la yaaba soomaalida inta ugu dameerka xun miyaa horta safiir laga dhigaa yaa adiga ka dameer xun mid xumo cadaalad ha rar jirtee warnimada aniguna waxaan la yaabanahay iskoolada ardada ka dhacda iyo kuwa derbijiifka iyo caasi waalidiinka guriyaha laga soo xirshay miyaa askar laga dhigaa waa maxay waxaan dadka leenaya war saddexda nooc oo aad sheegtay waa kuwa shabaab ku ciidanka ka dhigtaan oo dadka baabaha ka dhigay Soomaaliyeed kuwa siyaamiya warnimiyow ma isiin kale yaabana askari afar bilood mushaar jeey moganya guri jaar linka dhaganya may dambiilan ku weelan hinaaga la ka hayaa war wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya korontada ka dhisan baa la yiri marka maxaad u la yaabaysaa safiiradu inay ka qaraabtaan dadka Soomaaliyeed dibadda ku dhibaateysan baraadero wasiirka arrimaha dibadda beena ka sheegin xisadda Soomaaliya ee Kenya ka dhacaysa ku mashquulsan yahay raana hadda koor waxa la yiri wiilkaagu waa tuug aasay tiri igaarkaygu tuug maahan xabad oo san haysa war islaana ninkeedu waxay ku tiri haddaan ogahay inaad sidaan faqiir u tahay kuma guursadeen markaasa wuxuu ku yiri meeqaan kuu sheegay hanti aan adiga ahayn inaan lahayn wareedha hadda ka hor markii khilaafka khaliiska uu dhacay madaxda maamul goboleeyada waa kuwii dowladda ku feeray ordi jiray hadda xiisadda ka taagan kenya soomaali u dhexaysa wax kenya u sii ordaya ma arko marka nimada uma la bislaaday mase waa la kala adkaada war hay ku nuugtaa hayse ku nuugtaa isan ma ari jirne kenyada leeta beesa ee maylan garoore wariyaha dadku dameer bay yeesheen arya aniga dameerka xalay iga dhintaya maad ogtahay war mid dambana alla kuma siiyayna dhegayso toobaalida marka xaalka xumaada iyadaa soomaali isku ah dulmiguna waa mideeyaa waa maqlaysi xasan sheekhi cabdiraxmaan cabdishukurna yidhaahdeen dowladdan ku barbartaaganahay mowqifka ay ka qaadatay kenya khilaafkeeda war adeera soomaaliland warka idin lama qabto argowdhan soomaali ka dhig waa kaasa soomaalidu soomaalida isku taabaadigi lahay war gowdhan gasan argaasan kalan u kalanna korma ka tirsan aryaadhaha anigu weligay waxaanan arkin gowdhanoo nagu maana warnimow gabay xalow dhan aan ku soo dhafrayaa dhiman qof basbaas indhaha looga shubay waa iska cararaaye sheexna baraf ninkii loogu daray waa ku dhididaaye soomaalina yar iyo weyn ninkii dhabu heshiisiiya waxaan ugu ducaynaba guryuhuga u cayilayaane intaasaan ku soo koobayaa yaan sii badin qaramada laga qaad ma waxa soo xalow dhan ku dhafarsanaa war naga tagoodo intaasaan ku soo koobayaa yaan sii badin gangaa waryaan ba odagaan gafuurka ka dila maalin kasta gaba ku dheela ana ka ana ko wariyay dil ilaahay haydan ilaaliye